badan ama wixyaankan qaban lahaa kilibkii yaraayo lagu sii daayay ayay mataqaanaa u badan tahay ama ay ahayd waxaan rabaa oo keliya marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee igu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yiraahdo Odowaa Yuusuf Raage maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd sida hore loo sheegay 24-kii bishii juun intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeennu ahaa sida aan yeelna sidaasay ahayd waana sii wadnay nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah runtii sida aadka noola shaqeeya sida dowladda Maraykanka dowladda Turkiga EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus hub maaha qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan waxbarasho ka helay dhammaan ciidan odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho waxaa ka mid a Maraykanka waxaa ka mid a Turkiga waxaa ka mid a Sacuudi Arabiya Masar Kenya Uganda waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan rabaa halkan baaqi yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed culays aad u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaah maandooriyaha maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno ciidamadu ay ku jiraan wax badan ayaa ciidanka uga hallaabaya waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado kambeyn ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale waayo ganacsatadina way soo dejisaa magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogada Soomaaliyeed askarigii tababar inuu gala rabo askarigii in koorso loo dira u socda sarkaalkii koorso aadaya sarkaalkii xil loo magacaabayo dhammaan waxaan qaadnaa testi testigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aada u fara badan yihiin waxaan leenahay marka haddii uu jiro baasaboor haddii uu jiro ID haddii uu jiro fara la qaadayo haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa baalka la yidhaahdo maandooriyaha aada iyo aada ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilood ayaa laga heli karaa testigaas oo kaadida laga heli karaa wixii ka dambeeya ninku inuu soo dhaqo dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si baalkaas looga hortago admissionka jaamacadada xataa lagu xiro secondary schoolka lagu xiro meel walba lagu xiro ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray special loo tababaray ee aan rabnaa in xil loo dhiibo xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanay inay mataqaanaa maandooriya uu ku jiro jirkooda marka
midaas oo taa ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan ee mujtamaa iyo door isul zaru meeshaas fadhiyo ee aadan nataqana arintaasi mar walba ay niyad iga jirtay ee waxaan rabaa ee dowladaha aan saaxiibaanahay ee tababarrada siiya ciidamadeena aad iyo aad ayaan u mahadcelinaya waxaan rabaa ciidanka xoogga daran Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira waxaan leenahay ilaahay dembigooda ha dhaafo kii dhintay ilaah u naxariisto kii noolna ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawaca kii fiyowna waxaan leenahay haddaad dhimatana ahlujannaa tahay haddaad nooshahana qarankaagii iyo dalkaagii ayaa ku og waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah for example kow wasiirka wasaaradda gaashaandhiga iyo wasiir dowlaha saraakiishii uu ugu horeeyo taliyaashii noocyada ciidamada taliyaha ciidanka taliyaha maamulka maday taliyaasha talisyada madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadka ay la shaqeeya waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aaday u mahadsan yihiin waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya odawaa yuusuf raage waa qorayso dhiib waa shalayna isagaa wareejiya maalin maalmaha ka midana uu wareejin doonaa waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii laakiin waxa waaye waajib aan gudanna yahay waajibkaas aan gudaynayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan dalkeenna ayaa nagu lahaa waxaan leeyahay marka dhammaan mahadcelin ilaahay baa leh tan labaadna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee igu aaminay ii dhiibay awooddeedu intay tahana anugu waan uga baxay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad umadsan